isku soo baxa maalintii lixaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa saraakiisha sarsare ee xisbigaasi waxay maanta socdaallo kala duwan ku soo mareen deegaano hoos yimaada gobolka gabiley. Safarkan oo ahaa mid ay ku wacyigelinayaan islamarkaana bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka gabiley ay ugu baaqayaan inay cod ka siiyaan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada kala duwan ee ay soo mareen kala Baydh, Bator, Galooley iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka gabiley. Saraakiisha heer gobol ee xisbiga wadani u qaabilsan gobolka gabiley ayaa khudbado kala duwan u jeediyey bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka. Mar labaad waxaan salaamayaa xubnaha ka tirsan xisbiga wadani ee lasoo booqday. Waxaan lahay aad iyo aad baad mahadsantihiin kuna soo dhawaada soo dhaweynta jeclaan ugu nagu soo dhaweynay. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex kelmadood oo qura oo aan jecelahay saxaafadda. Saxaafaddu saddexda ayay inay sheegto. Dalkay waxaan leeyahay ama gobolkan ka dhashay waxaan leeyahay waxaa laidinka furtay haddaan ahay Ciise Sheekh Muxamed gurnimaa laidinka furtay gurnimo. Anigu waxaa laidinka furtay reer Jabiilaya oo gurnimaa laidinka furtay xisbi qaran oo dalka sharci ka ah ayayna qof ka raacay lahayn oo dhabtayda ku seexiyey gurnimo sidaasaan ka furtay. Maantana waa idinka arkaya. Waxaan leeyahay oo qodobkayga labaad waxa weeye Saacad Muuse ama Subeerawal wuxuu ka kobsan yahay Heber Yoolis. Heber Yoolis wuu ka kobsan yahay kulli baanu kula joognaa wax qabyaalad la ilaala ma jirto. Weedagtiinoo maanta dhalinyaradeennii waxa dishay shaqo la'aan ardayda jaamacadaha ka soo baxda waa kuwa gidaarada fadhiya. Waxa loo baahan yahay wax shaqo abuur u sameeya. Kulmiga waxa weeyaan uma jeedo in uu danta dadka ka shaqeeyo. Waa dad ururti lacageed ka shaqeeya. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday gidaarada fadhida uma muuqdaan. Mustaqbalka dhalinyarada uma muuqdo. Daryeelka dadweynuhu uma muuqdo. Waxa weeyaan waxa u muuqda oo keliya kursi. Marka inaba anfacayo nin kursi keliya u muuqdo. Oo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay safar ku soo mareen islamarkaana ay ku soo wacyigeliyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bator, waxaana halkaasi ay kula dardaarmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi inay codkooda siiyaan islamarkaana ay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Iyagoo mar labaad halkaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen sidan: waxaan baa ku dayaya Bator waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani waa reer Batareo. Maanta codka waxaan siinayaa u hibeenaa ninka kula u siiniyo deegaankaagu dhasho waxay dhugdiisa ku cadsan tahay soo maaha wadani waa cod kale, wadani waa cod kale. Soomaaliland hesha madax diblomaasiina oo hoggaan wanaagsan oo latifan oo dulqaad iyo wadajir iyo midnimo qara ka muuqata ay nagu hogaamiya diblomaasiin caalamka af yaqaana oo yaqaana sida loola hadlo dalalka dunida maanta ka amar ku taagdaya kana keeni kara ictiraafka iyo aqoonsiga inagu raagay ee dowladan kulmiya ka gaabisay. Jibto qolqolad ma jibto xisbiyaynu kala dooranaynaa siyaasadda xisbiyaynu kala dooranaynaa gacantiina gacantiina hargeysa waxa laga yidhaha qola qodaal kuu iska sakinayo ma dhaqdhaqaaqayo jeebka iyagu ku jiraa baa la yidhaha. Waxaan idin leenahay codkiina ku qocil baxa wadankaa waa maakina waxba lagama qaban xisbiga qurmiyana idinkaa soo saaray maanta in laydinkala hadlaba ma aan xisbiga qurmiyana baanka qaabataan bayaaido gacantiina qocil baxda.